Alafan ame ajara ling amo de le lang ai ira e ka sauni iman lang maha da lang ane gal ar gaun ar du me ar ma fje me kadara una dang as afinoi afiska way bo shay muhim e qof kasta walaaje wal ku tawdo us afi munaasabad la kuwiinay maalinta afiska umada Soomaaliga kala ka goobade magaalada Baydhabo munaasabada la kuwiinay maalintaasay baa qayb galay masuuliyiin ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed gudoomiyaha kuheenka degmada Baydhabo waana ku simaha gudoomiyaha degmada abwaano humna ku daray wasaaradda arrimaha gudaha dawladda federaalka Soomaaliya ururada dhalinyarada han raabta iyo masuuliyiin shal gadiisan waba meelaasay gabay ku tarjuma afiska muhiimada suuliga bandhigay abwaaninta rar Koonfur Galbeed waba meelaasay ku hadlay masuuliyiinta shal gadiisanayta oo qayb galay hoska maareynta afiska umada Soomaaliyeed oo geeka oo kale ka baaqay oo ana bulshada kala dardaarin masuuliyiinta meel ku hadlay intii is afeen qof kastana is afay walaalshay ay Koonfur Galbeed kuna sabsan ay ku dadna majeel ay ku dawna jeel ay ku cafis jeel Koonfur Galbeed ay ku sabar jeel majar may ee diyan gambalyay umada Koonfur Galbeed gudaha meel biir roob gudahan Soomaaliyeen aan hambalyay may laha cafis wanaagsan Soomaali gudahan gaar ahaan Koonfur Galbeed dulunka ay ku dhaafay isdilkan ay ku dhaafay dhalinyarada hortay fadhiidii ahaan media u dhigin sidoo doonaan ahaan hadda live kaga jiraan kulijo may erey ha is efiinay ha anta fadhiin isin is efiilana ana maxamed baay ahaan shakhsi ahaan madaxda efi madaxda dawladda maayay ku baanyantii cafiskii ugu shaqeeyay madaxda shacabka la intii arta mee maana dhus mare muqdisho kulli waa ku socdaan oo gudaamay oo dalka Soomaali tumili magaalayaha ku socda barnaamijka ka walbaydhowle ku socda maana shabi buu dadka Soomaalida way badiyaarayeen intii ay saafiyeen sida abwaanka daayshay wali buu ay runtis waay afiska dada eedan qusayado afiska stop isku feelay markasta dhis afifeelata laakin dadku oo waltabadahaan idada wal ku tabadahaan jar Google-aas amalna insha Allah siyaasadii Google-aas la ka fidi lahayn wasaarad ahaan wanina insha Allah qorshaha ka darsadaan intaasay ku way buu ahay waxyaaba ay iyo shukraan hooyada way alaal jilaysan tahay runtii wax walba way afisaan anaga hadaan hooyana hay ismaan dilin ismaan dibateen rag uun baas dilay horgada waxaan rabaa raggiina in shalay isdilaayo maanta idinka hadana soo sameeyay barnaamijkan gabdhaha inaa door weyn aad ka siisaan si ay ugu hadlaan maxaan ilaalaa doorku ee iyaga ee dhibaatada ay soo martay iyo maanta inay taaganta inay wax cafiso runahandi waxa wanaagsan waaye marka dhaminka idinka isdilay idinka isdagaalay idinka maxaan ilaalaa hadan heshiiyay waxaan rabaa gogosh lagu sameeynaa dib heshiisinta inaad ka qayb gelisaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo gaartay dhibaatooyinka ilaa iyadaa wiilkeeda la dilay iyadaa ninkeeda la dilay iyadaa asal loo saaray iyadaa aruurti korinayso marka olaaska anaga ugu badee dhankeena hadana hooyada Soomaaliyeed marka waxaan rabaa in hadal badan qiimo mid leh walaalseen koosana walaalyaalow ee boqolki todobaatay shan dhalinyaro geek walaa afiska lanka baahanyi isinu wala geek facebook ku maanta dhikaa isinu wala geek qof walaalka angal afis wadiisata erey hun ada facebook ada dhikaa adilkii ka baahanyi geek man baan wadage oo doge haafa diroga afis man baan qof ka afis man baan adoo walaalka wala baad un humaatay dun ku gaayne wujishay sinun ku helayta wala usayse qaldan ku helayta geek wala in baan qof ka sunu noomada dhalinyara in mun isaafeena wala ana dhalinyarada oo geek u baha ama mere dhalinyarada geek ha baahayneena afiskum waydada qofka afiska dalbado qof wala halay waay qof dambe gali waay qof diri waay qof lan dulmi waay ana waydu ka way shakhs ahaan tahay markaan ahaa in aan qof dadbada aan dulmi dadbada aan way leeraayo been ku sheegay laakiin way koosada geega dadka hortay fidi id dadkii daawada doon way ku codsadeen in iyo afiyaan ilaahay daraad si afiyaan baan u daraadeen ka afiyaan ilaahay daraad si iyo in afiyaan ma isafidee waayo waxa weeyaan waxa ugu qiimo badan moogta wixii aad adiga hore ka sameysay ma sha Allah ilaahay khayra siya ninkii aan waxaan fursad u yeeshay ninkii barnaamijkan Soomaaliga ahaa ee dhalinyarada ahaa ee wariye ahaa ee ku fikiray barnaamijkan wali xaash waxaan maaratay farxad gaar ah inaan saaxiib gaarana lahaa meelna la joogi jiray barnaamijka intaanu bilaabanna dadkii uu kala sheekaysan jiray ugu horreeyay aan ka mid ahaa fikrad bay ahayd
maanta qeydhabo ya in lagu xusayo waxa weeye waxay ku tusaysaa waxa wanaagsan ee qof Soomaali ama qof qalbi wanaagsan keeno aadan ali aadan arab gudoomiye ku heenka degmada Baydhabo aanay ku simaha gudoomiyaha degmada iyo bulshada kala dardaarmay in is afyan oo soo noqon ka dheeradi muhiimada dadka in qof kasta walaalshe wal ku tabado isku afi barnaamij siyaasadeed ma wali barnaamij bulshada isku leeto marka afis wali waa han gorada kortan ee hadii la macnay wali waa han guud ahaanba inii onay way waa han ee langweel barnaamij walan qab inuu afi wal marka wali waa han iyadoo wali ka tusiyaasa inii madan wal bulshada la tiyaata ee qof gooneena ma ka tan leeyahay qof gooneena ma leeyahay marka bulshada le barnaamijka afis wali fadaanaha inii onay afis kaasi safar xasan la hadhu ay marwel boos loo soo ee safadaana runtii wali waa han bulshada intii barnaamijka go'do la galay wali la dareemaystaa galka bulshada iyo adeegyada madaas ee deegaanada markaasi la ka go'do ee walwiin ayay meel raayeen tari Faisal Dhaaye Hussein Baydhabo.